عمر دحلي لا وحا كجرو وحيابا يابله ان ادنك وحا كهدليسان ور وحا داي وحا كسكيه داي وحا سو سعده هورتا يا ادنك وحو كدغيو ما لا سخنا مس وحا اسلينا ما انت كني وحا وحي دحاي كني ما كهدلينا والله بالله تالله الهي قدرتيس يا وحو الهي كبادين كر وا غوني لكن وحيابها لا دغيو هدا اوغتين اما وحيابها سو سعده حمر دحلي لا دومو باهن دوما دياسو دكا دلاشا قونا دلاشا سي برتينا لاياي hadaan idin dhaho gaal kacayo biil aan ku tilmaami jirteen baa dhowr ciyaal ku dhimatay maanta waxay idin la noqonaysaa mufaajo in ama deegaanada u dhow dhow waxa ka sameysmay waadiyo ilaahay dartiisa aan meelo waaweyn oo jeexdimo hadii la idin tuso aan aqligiina galeyn waxa fiicnaan lahayd inaan halkan aan ku soo bandhigi karno waxyaabaha ka dhacay deegaanada aan ka soo jeedno ama dadkii ku waxyeeloobay ama dadkii ku dhintay deegaankaasna kulleytaba oo yintu ma gaado oo dadka jooga miyaha ma aqaano sida banaanka loo soo istaagay iyo waxay ka xishoodaan waxay waxyaabo badan ka xishoodaan jirto ay dhahan war ma sameyn karno iyo kaamirooyin in loo wacdiyo in la qeyliyo in beel caalam aan ilaahay baryaan ilaahayna waa u gargaara laakiin wallahi waxa ka dhacay waxyaabo yaab leh in xoolihii biyo qaadeen inay ka sameysmeen degmo u dhow magaalada Hobyo waxa ka sameysmay waadi dar ilaahay ah oo hadii aan idin tilmaamo cabir ahaan ama mitir riidkiisa idin sheego gaaraya ilaa iyo 18 mitir ilaa 20 mitir ayaa samaysmay dhulalkii go'ay magaalada Wisil iyo Hobyo la isuma socon karo oo wadooyinkii yareerka macmalka ahaa ma aan waxyaabo aan qaadnay ama aan jeebkeena ka keenay ku dhisnaa biyo la tagay hay'adda sadma oo meeshan laga sheegay waxaan rabaa inaan maanta halkan ka dhaliilo adinka dad baa dhahay tabarteeda iyo tabarteeda ayadoo tabartari jirto ayay Soomaalidu waxay ku maamahdaa aqoon xumi irmaan xumo ka daran aqoon xumi haday jirto iyo aqoon xumi haday jirto irmaan xumada way ka daranta waa wada faahfaahintiina idin faahfaahin mayo maanta halkan kaga masheekeyneyno wax siyaasad la yiraahdo oo siyaasad kaga hadli mayno oo siyaasadu fagaare leedahay oo banaankaasan istaageyna makrafoonada la istaageyna dawladda hadayno amaanayno iyo hadayno dhaliilaynaba go'aanka inaga iskale waxaan rabaa inaan halka ka sheego waa masiibooyinkuna ma ahan annagaysna soo gaari jirin ee adduunka waa ka dhacan waxyaabaha ee masiibooyinka noogu yimaadeen xoogaa dambiyadii waxa u malaysaa inay soo sikadeen ama ay dunuubti nagu badatay iyo xaqdaradii iyo xoolihii islaamka oo la duudsinayo ama la cunayo waxaa jira maalin walba in la sameeyo survey la sameeyo hay'ado iyo mashaariic iyo wax la soo qaato wasaaraduhu ay lacag ku qaataan ayna jeebabkoodana ay soo dhaafin ay jeebka gashtaan cid la xisaabtanta ama guddi la xisaabtama inaysan jirin intaa la soo istaagaa waa la ooyaa laba jeera sanad kasta ooynaa sida hore looga dhawaajiyey markay daadad yimaadaan oo daadad yimaadaan oo biyo soo fatahaana waa ooynaa markay abaaru timaadana xoolihii waxay u baaba'aan wax la'aan markii la kala xoogaa jawiga yarkaa saddexda bilood afarta bilood u dhexaysana waa nasanaa sariiraheena fulnaa oo ma taqaanaa xamar dhexdeeda waxaa ka jiro waxyaabo yaab leh adinka waxaa ka hadlaysaan war waxaas day waxa ka sokeeyay day waxa soo socda horta iyo adduunka wuxuu ka digayo ma la socona mise waxaan isleenahay maanta kaliya waxa wixii dhacay kaliya ma ka hadleena wallahi billahi tallahi ilaahay qadartiisa iyo wuxuu ilaahay ku baajin karo waa gooni laakiin waxyaabaha laga digayo hadaa ogtiin ama waxyaabaha soo socda xamar dhexdeeda dooma u baahan dooma diyaasada dadka dalasha aqoonna dalasha si barteena leeyahay midda kale waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego waxa go'ay saa wada ognahay wixii bridge ama buundooyin ahaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka dadka ku dhiirigeliya in ay webiyada inta tagaan si mutadawacnimo ku shaqeeyaan adinka sarweelada laabta warbruufyadan iyo meelaha ku socotaan waa la idin xisaabinayaa aakhirana waa la idin xisaabinayaa adduunkana waa la idin kula xisaabtoomi doonaa laalaabta sarweeladiina taga gobolladan laydinka soo doortay iyo meelaha ka timaadeen taga la shaqeeya dadka dhiirigeliya ka shaqeeya inay mataqaano dadkii si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan ama iskaa wax u qabsa ay ku shaqeeyaan kala shaqeeya dadkiini iyo degaankiini dadka hal u horseeda adinka dad maxaa la yiraahdaa lacag baa qaadanaa waa u jari karnaa maanta gudoonka waxaan ka codsanaynaa anuu ma dhahay lacag maqan iyo tii horeta iyo 100 iyo 200 iyo wax maqan kama sheegay halkan tan hadda anaga inoo soo dhacaysa hana laga jaro lacag qof walba degaanka uu ka soo jeedo lacagtaas hala divide gareeyo degaanooyinka dhibaatooyinka ka soo jiraan ka jiraan xildhibaanadu ha aadan ha loo diro xildhibaano haddaan sugeyna hay'ad iyo annaga sharci dejiyaashi ah annaga xoogi dalki ah annaga wax walbayso ah aan u istaagno dadka masaakiinta ay dhibaatooyinku haystaan annaguna aan bilaabno gudoonkan waxaan ka codsanayaa oo weliba ku adkeynaya oo ku celcelinaya in nalaga jaro lacagana laga jaro
si aan goboladii iyo dadkii iyo walaali aan ma taqaana dhibaatooyin ka jireen dib gobolkayga kale to marka ka soo dhamaadana la iga rabaa inaan koofur galbeed aado ana la iga rabaa jubaland inaan aado guriyo waxa arkaysa ruufafkooda qarsoomeen madaxyada ka soo jeedaan xoolo buundooyin hoostood maraya arkaysan fiidiyowada aad daawateen oo biyo wadaan walaalayaal anagee naga bilaabta anagee nagu dhamaata maalin walba inaan inta imaano oo niraano oo ku dhaleeceyna dawladda federaalka Soomaaliya wax ay qaban karto anagaaba dawladdi ah dawladda kale xagee ka timid